degmooyin raadinaya tabarucaad raadinaya raadinaya horumar bulsho raadinaya waxaan waajib ku ahayn jaamacadaha waxa way raadinaya oo jaamacadii ugu caga jugleynaya bismi illaahi raxmaan raxiim aad iyo aad u mahadsan tahay saxaafadda sharafta leh runtii waxbarashadu waa waxa bulshada soomaaliyeed caqligeeda waxa way dhiseysaa gobonimadeeda ilaalinaysaa horumarka bulshadana waxa way laf dhabar ku ah goobaha waxbarasho waa meelo waxa way leh sharaftooda gaarka ah xurmadooda gaarka ah leh waxaa jooga beerkeennii baa jooga iyo ardadeennii waxaa jooga macalimiintii sharafta lahaa oo bulshada waxa way dhisaayay waxaa jooga maamulkii u hagarbaxayay inay bulshadeennu ay aqoon iyo cilmi ay ku dhisnaato jaamacadaha waa xarumo waxbarasho oo madax bannaan oo gobonimada dalka waxa way ka qayb qaata waxaan runtii aada uga xumahay inay ayaamahan dambe ay ku soo badanayaan in ay tagaan ciidamo iyo hubaysan oo u caga jugleynaya maamulka u caga jugleynaya jaamacadaha albaabadan kala baxeenaa leh albaabadan u xireennaa leh qaybaha ka mid a waxa weeye maamulka jaamacadda waxa weeye kaxaysanaya oo xarumaha degmooyinka ku xiraaya waxaasoo dhan waxay ka tarjumayaan falal aan waxa weeye u fiicnayn sharafta iyo xurmadda ay xarumaha ay leeyihiin waxbarashadu arday kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu deegaan waxbarasho oo nabad ah oo xasiloon waxa weeye uu helo waxaa soo badanaya in degmooyin raadinaya tabarucaad raadinaya raadinaya horumar bulsho raadinaya waxaan waajib ku ahayn jaamacadaha waxa weye raadinaya oo jaamacadii ugu caga jugleynaya sidoo kale waxaa jira cashuurta oo loo maraayo hab qaldan iyadoo ay ahayd waxa weeye in wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha ay wada fadhiistaan isla markaasna waxa weeye xarumaha jaamacadda iyadoo xurmadooda la ilaalinayo loo soo diro dad civil ah oo dad waxa waaye madaniyiina loo soo diro dad waxa weeye askar iyo dad hub iyo technica wata aan loo soo dirin waxaa halkaas waxa weeye ka cad in fariin waxa waaye si qaldan waxa weeye loo qaatay oo ah in xarumaha jaamacadaha waxa weeye ay wax diidan yihiin xarumaha jaamacadaha intaan waxa weye ka ogaanoo guddiga arrimaha bulshada ah guddoomiyihii guddiga waxbarashada ee guddiga arrimaha bulshada ah in jaamacaduhu bayaankii ay soo saareen ay ogol yihiin cashuurtii waxa weeye ay bixiyaan dacaayadda dadka qaaqlayaasha ah iyo dadka waxa weeye raba inay sumcad dilaan xarumaha waxbarashada oo aan aad baan runtii waxa weye u cambaaraynayaa waxaa la rabaa wasaaradda waxbarashadu inay u dhexayso khilaaf kasta oo ku yimaada jaamacadaha iyo xarumaha kale iyo hay-adaha kaleoo dowladda wasaaradda waxbarashada ay waajib ku tahay inay wadahadallada fududayso inay waxa weeye ay soo saarto bolosi iyo siyaasado cadcad oo ka xarimaya in hub jaamacadda lala tegi karo saraakiil hubaysanna inay waajibaad dowladnimo ay waxa weeye ka raadsadaan waxa weeye ay ka raadsadaan xarumaha waxa weeye jaamacadda waxaan aada uga xumahay maalintii ay jaamacaduhu waxa waaye iyo dalladaha waxbarashadu ay ka hadleen macalinkii lagu dilay iskoolka dhexdiisa in hay-adaha waxa waaye nabadsugudu ay guddigii waxa waaye jaamacadaha ee hadlay ay ugu yeereen xarunta waxa waaye niise oo ay ugu yeereen waxay ka tarjumaysaa cagajugleyn waxay ka tarjumaysaa waxaan waxa weye lagu xurmayneen haybadda iyo xurmadda ay waxbarashadu waxa weye leedahay waana fal waxa waaye marnaba aan marmarsiyo lahayn wasaaradda waxbarashada mar labaad waxa weye halkan waxaan waxa weye ka fareenna annagoo la fariisan doonna jaamacadaha iyo bahda waxbarashada haddaanna guddiga waxbarashada maalmaha soo socdana oo la fariisan doonna waxaan fareynaa inay fududayso wadahadalka u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashada deegaanka waxbarashana xasiloonidiisa nabaddiisa iyo degenaanshihiisa waxa weye in la ilaaliyo lana joojiyo waxaan jaamacaadka waxa weye waajib ku ah inuu tabarucaad waxa weye degmooyinku ay ku khasbaayaan wixii waajib loogu leeyahayna in waddada saxda waxa weye loo soo maro kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet